كسو دواذا سوم تي في سومالي فضلاً تاغيري وحينو تهي ديتنجلين سبسكرايب ساس كنالك شير كري لايك سار فيديوغا مهاد سني كولانتي وعانو واناك سانا ساحب بدا هالكان اينو كوا دي حيري الراي سبسكرايب تا ينو سامايا سيادو قمين نغطان ساحب بدا مروالي بلا سعودا وراركا يوار بحينا دا هالكان نيدي كوا باقينو تبدا وحينو كو ايجينا كو ايو تبسانو كدب شعبكو كنول وغالدو مركا ايو نواحي قيدا مكان نفسين لباتي دي ديريت مدداسي اي كسو جرين وقت ايو وايو علوس او لباتي دي دو وضطا وحاقو دوبية كسو اها وغالدو مركا محمد عثمان علي او لو يقانو محمد يريسو ايو دو وقت ايو اتا او دوبية كسو نغدي وغالدو مركا وأنا مسؤول كي أقو وقت كديرة إبقالة دمركة سو ما ملا يدا بقالة دمركة ملشيا دفربضن أو إسكسو كرتشيد أيكو ذا نولا يه هر إيو هبينا تقال كودو وتقنا قادمو إيو ويرر توس أراه إسو أديك سنة يه أيو قدومية كسوها محمد عثمان علي يريسو إباتوين كلاد دوغن أو شرقو لو فربضن لو ملاقي سلو قارجيو أيو كسو قدبي محمد عثمان علي يريسو لابوكو سدح إيو طبانك إلا لابوكو طبان إيو طدوبادي إنتو ودحيسا ومدوشان سانو كسيمان أيو قدومية كسوها محمد عثمان علي يريسو إيادو وقت يداسي أوردان ديباتو ينكا حق قبائل كعولا دوضي كتاقنيد وقالة مركا إيو نواحي جيدا محمد علي عثمان يريسو قدوميه وقالة مركا إيو وقت غاس أيام مروحة جرتاي إن كالي جيسو وكسو هري وقالة مركا ما مولك وقالة مركا مركا لغا هل iyadoo dhammaan ku xigeenadiisa ay ka kala tageen culayska ka taagnaa magaalada marka awgeed marraba sanaba uguma dhaxbixeen magaalada marka wuxuu dadaal dheer u ogalay oo dhaxdo u xidhay sidee nabad ay ugu noolaan lahaayeen shacabka magaalada marka iyo nawaaxigeeda dadaallo fara badan oo uu bixiyay sidee dhinacyada is haystay ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen magaalada marka ayuu ka shaqeeyay iyadoo maleeshiyada fara badan oo isku reer yigeen markii dambe ay u soo gashay inuu qarameeyo iyo sidoo kale maleeshiyaadkii labada dhinac ay isku haystay magaalada marka ee nabad la dhaxdhigo gudoomiye maxamed cismaan ali yiriisow maleeshiyada isku haystay magaalada marka iyo nawaaxigeeda kasoko waxa u dheereed shabaabka iyana koonaha ka fadhiyay magaalada marka oo iyana culayskooda laha maleeshiya isku haystay magaalada marka kala badbaadintooda iyo bulshada waxa u dheereed arinta shabaab oo iyana koonaha ka fadhiyay magaalada marka culaysyadaas oo fara badan ayuu ku soo qaatay gudoomiyaha xilligaas ee magaalada marka maxamed cismaan yiriiso culaysyo kasta oo haystay maxamed cismaan cali yiriiso dhinaca shabaab iyo maleeshiyada isku haysatay magaalada marka marraba ma baqdeen galeen wuxuuna dhaxda dheesha u dhigtay sidii bulshadiisa ugu shaqayn lahaa 19kii Oktoobar 2018kii waxaa booqasho ku tagay magaalada marka madaxweyne maxamed abdullahi farbaajo oo labada dhinac ee heshiisay hadalkan iyo muqaalkaba waa 19kii Oktoobar 2018kii xurriyadina waa heshiin hadda waana bilaaw magaaladan sidii ahaan jirtay yaan insha Allah ilaahay duu yiraahdo aan ku soo celin doono haduu ilaahay yiraahdo anigu madaxdiina waa la hadlay waana waaniyay waana la hadlay waana waaniyay weyna aqbaleen waa ku mahadsan yihiin waxayna mudan yihiin abaalmarin iyo mudan yihiin idinkana abaalmarin nololeed iyad mudan tihiin oo waa la idin qarameynaya idinku kulligiin waa qarameysan tihiin waxaan idin ballan qaadayaa inaad ka mid noqotaan oo laidiin tababaro ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo mustaqbal aad yeelataan waxbarashadii madaniga ahaydna waa helaysaan waxbarashadii ciidankana waa helaysaan intaasi kadib kubadda nabadda ayaa laga baasay xeebta magaalada marka gaar ahaan degada magaalada marka booqasho taas la mid ah waxaa ku tagay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo asaguna isku dayay in dhinacyada uu heshiisiyo dadaal dheer uu sameeyay waqtigaas madaxweyne xasan sheekh maxamuud 2014kii dhammaadkeeda ayaa asaguna nabadayn kadib asaga iyo golo wasiiro iyo xildhibaano waxay tageen degada magaalada marka iyagoo halkaasi waqti ku soo qaatay labada madaxweyne ee xilalka isku bedelay farbaajo iyo xasan labaduba inkastoo dadaallo xoogin ay muujiyeen oo xabadda ay istaagtay haddana colaadda gaamurtay
مرابا ما باچنين ان دينا عيودو ايس غومار محمد عثمان يريسو قدومي حل لغاسي افقالة مركا وحا بدلي الله الرحمة ده قدوميجي شرقول كله قدلي عبد الله علي احمد وافو يدا شرقول مددير لغسو شقيي تضبع ايو لباتن كي جولاي لباكو لبا ايو لباتن كي لقدلي الله الرحمة ده انتو نولا وحود دادال حوب جناسقونا دين عيسو كبعيي سيدي دينا عيادة اسكو هيا مركا نبدا يوغوضا نولا لها يان لكن دادال كيس او دينا عيو اي دبسدان ايا اسكو هرغوريكي شرقول نكودلي وحا بدلي عثمان موسى محمد او هاد دحلكو قدوبيا رقالة مركا هيا مانتا ايو كبت بادي شرقول لدونا يي ان لغو خاريكيو ديغانك عيل جالي دولتك رقالة مركا ويرر كاس مشيو داوع سببي ايا دينا عيو قدوبيا waxaa la sheegay inay ka geeriyoodeen laba askari halka in kalena ay ka dhaawacmeen maleeshiyo fariisana waa deegaanka Shalambool ayaanu gudoomiye Cismaan weeraray iyo ciidankiisa waxa ayna la sheegay in afar ay ka geeriyoodeen in kalena ay ka dhaawacmeen maleeshiyad maleeshiyadan degan Shalambool leeba ayaa waxay degan yigeen magaalada marka iyadoo kuwa hadda degan magaalada marka ay yigeen maleeshiyada muddada dheer ku qaadatay magaalada marka oo dhinaca kale muddada dheer colaada kala dhaxeysay ilaa iyo hadda ma jirto isu gudub labada dhinac ah inkastoo heshiisyo la kala dhaxdhigay dhamaan gudoomiyasha soo baray magaalada marka uu ka duwan yahay Cismaan Muuse Maxamed gudoomiyaha hadda xilka haya waa nin dhinaca ciidanka ka yimid soona aha taliyaha ciidanka 14 Oktoobar intoo soo noqonin gudoomiyaha magaalada marka shirqoolkan hadaba loo maleegay ee alla ka badbaadiyay ayaa dad badan waxay walaac ka muujinayaan sida xaalkiisu u noqon doono iyadoo dhinacyadii shirqoolada faraha badan u dhigay gudoomiyasha asaga ka horeeyay midna shirqool ku dilay midna alla ka badbaadiyay sida Cismaan Muuse Maxamed asaguna ugu dabaalan doono hadaba maadaama saddex gudoomiye ay isku bedeleen magaalada marka laga soo bilaabo 2013 ilaa 2023 aynu ku jirro midna shirqool ugu dilay midna hadda xilka u hayo oo isku day ugu horeeyay maanta alla ka badbaadiyay halkee xaaladda magaalada marka iyo shacabkooda ay ku dambayn doonaan muddada dheer ee colaadda gaamurtay ee qaadatay magaalada marka ayaa khubaro fara badan waxay sheegeen in arrintan magaalada marka ay u baahan tahay dhiraan dheer gunta hoose loo dhaadhaco si kale oo lagu xalliya aanay jiri doonin waa ku maasantiin daawashada tabinteena tabinta la mid ah intaynu kooda kulmayno nabadgelyo.